waa barnaamijkii dhaqanka iyo hidaha ee laanta af soomaaliga ee v o a dhegaystayaal, inkastoo suugaanta soomaalida laga heli karo wax badan oo haweenaydii reer miyiga ahayd waxtarkeeda lagu aqoonsanayo, haddana kol walba waxaa lagu tixgelinayay qof ahaanteeda maahayna wuxuu ahaa xooggeeda iyo ciidankeeda. waxaad ku garataa wiil iyo gabadhba caruurtii ay dhashay, ay korisay, ee ay barbaarisay kolkii weynaadaan guurkooda tala kuma ay lahaan jirin. odayga oo keliya ayaa ku lahaa, hableheeda yaradka laga qaata waxba kuma ay lahayn, odaga ayaa wada lahaa. sidoo kale lagama tala gelin jirin haddii la bixinayo iyo haddii la diidayo xoolaha reerka ee dhaqaalayntooda ay u burburtay, tarmintoodana ay kabuhu kaga idlaadeen haddiiba ay kaba ku raaci jirtay. odayga oo keliya ayaa ciddii uu doono wax ka siin jiray, markay la ahaatana iyada waalidkeed iyo walaalkeedba u jeedi jiray. waa meelaha uu dhaqankeedu turxaamaha ku leeyahay. waxay soomaalidu ahayd welina ay tahay bulsho uu raggu la sarreeyo, dumarkuna uu la hooseeyo. iyaga oo aan gelinna ka maarmi karin ayay haddana si ba-an u yeesi jireen. xoogga muruqa oo laga roon yahay ha joogtee, iyada oo aan laga xirib roonayn ayay caqli gaabni ku sheegi jireen. waxay qabeen qofta dhadigay in aanay ahayn garaad iyada ku filan, iska daa mid ay dad kale wax ugu tarto ama ay ugu talise. markaas bay ku maahmaaheen tala naagood laguma tanaado. markaas bay ku xijiyeen reer ay maray u talisay murugmaarug baa u dambaysa. sidaa darteed baa go-aamada waaweyn ee maamulka qoyska ku saabsan ay afadu goor dambe ku ogaan jirtay, marar badanna ay derisyada ka maqli jirtay. weligaa ma aragtay mase maqashay gabood iyo gardarro xaddigaas leh. dhasha iyo taranka markay joogto waxay ahayd bulsho uu laboodku la weynaa dhalashada dhadigoodkana ka nixi jirtay, sida islaamka ka hor carabtii jasiiradda ku dhaqnayd ee aqoonli-ida lagu tilmaami jiray. haweenay la ogaa inay foolanaysay markuu eebba kala keeno ayay isweydiin jireen heble maxay dhashay. hadday gabadh dhasho gabadh bay dhashay jawaabtu ma ahaan jirine, waxay ahaan jirtay iyadaa isdhashay oo ah oraah canugta soo korodhay iyo tan dhashayba lagu liidayo. daryeelka goor noolba ay umuruhu u baahan yihiin hooyadaasi ma ay heli jirin. iyada qudheeduna way is ogeydo ninkeeda iyo bulshada kale toona dheeraad kama ay filan jirin. ma hadday wiil dhashaa, masxarad baa geyiga oo dhan isqabsan jirtay. rasaastu markay dalka soo gaadhayna waxaa loo ridi jiray xabado dhowr ah oo ninka qorigale aad qaali ugu ahaa. wax walba oo ay jeceshahay ayaa umushana aqalka looga soo buuxin jiray. uusiga iyo dhirtii udgoonayd ee magaalooyinka fogfog laga keeni jirayna lagama iloobi jirin. markaas bay kurayadu geela ugu heesi jireen umul wiil liyo aroos maahide maxaa uusigu kaaga soo uray. waxay ahayd bulsho dhab u rumaysnayd ragga midka ugu liitaa in caqli iyo waxtarba uu dumarka oo idil kaga horeeyo. taasna waxaa laga garan karaa mahmahaha af soomaaliga kuwa ugu dhiiran middood. waa tii ay ku odhan jireen indheer garato ragna waa ku yar tahay, dumarna kuma jirto. weligaa ma aragtay mase maqashay gabood iyo dardarro xaddigaas leh. marka qaarkood gabadha ay is yidhaahdaan xoogaha dumarka kale way ka garaad sarraysaa si gaar ah ayay u danayn jireen. hadday madax bannaan tahay inay guursadaan ayay u xusulduubi jireen, oorir la qaba hadday tahayna warkeeda ayay meel walba ka ridi jireen. aan haddaba idiin soo tabiyo arrintaas iyada ah sheeke xidhiir la leh. waxay ku sheekayn jireen niman socotaa ayaa goor fiida ku soo hoyday reero meel degan. ha yeeshee wax ugu wacnaaba raggii meesha degsaday habeenkaas cidinkama ay joogin, dumarkii oo keligooda ayay ugu yimaadeen, kuwaasoo haddiiba u sheegay in raggii reeraha lahaa ay ka maqan yihiin. waxay ahayd si dadban oo loo yidhaahdo
horena oo dhaafa idinma soo hori karayne. Hase ahaatee taa nimankii way ka dhagacdeeyeen. Markaas bay ku yidhaahdeen, hablayahu, waxba hana soo horine, waanu daadannahay gogol aan dhinaca dhigno meelahaas meel noogu fidiya. Iyagiina sidaas way ka yeeleen. Hase ahaatee markay inta gogoshii u geeyeen ay ka soo noqdeen ayay is ceebsadeen. Way la ahaan weydi nimankaas oo caawa agtooda ku qalay inay waabeliga ka jarmaadaan. Waxaase ka hor timid laba dhibaato oo sooryanoodu ay la kala dhaltaami doonto. Waa mare ariga u joogaa waa hiyo keliya oo ragga cidaa loo qali jiray xeladoodana kuma jiraan. Waa marka labaade aqallada biyo laguma ogo oo bari garab ka hor dhaankii maqnaa la fili maayo. Maxay kolka yeeleen? Bal wax dhowr. Sigihii u xereysnaa eesaan ugu sirtalayd ayay dhegta ku soo dhageen. Markaas bay bireeyeen hilbaheediina dab ay siteen ku hogeeyeen. Way soleen. Goortiisi ayay u geyn lahaayeen ayaa qaarkood shakiye. Middood baa tiri, naa waxaan istooriya ma aha, ragna lama horgeyn kare, aan iska dayno, nimanku waxay iska seexdeen. Laba kale ayaa ku raacday, welibana ku daray in hilbaha sidaasa aanay marti u toosin karin. Ugu dambaystiiba gabadhii ugu yarayd waxay ila soo booday hilbaha aniga ii dhiiba anigaa nimanka u geynaya sababta sooryadayadu ay u laalaadana u sheegi doone. Markaasba inta martidii toosisay waxay hor dhigtay hilbihii ceesaantu xeeladii ay ku jireen. Waxay daba dhigtay hadal kooban oo maantaa kadib suugaanta soomaalida ee tiraabka ah qayb ka noqday. Waxay tidhi, waa raagnay oo rag la'aan baale, waa riyo oo ida la'aan baale, waana solayo biyo la'aan baale. Siday sheekadu leedahay, nimankii martida ahaa afkalaqaad baa ka soo haray. Waxay la amankaageen gabadha yar caqligeeda iyo aftahamadeeda. Markaas baa midkood waxay haddiiba tala kaga dhammaatay intuu degdeg heeraha ugu soo noqdo inuu gabadha u soo gogol fadhiisto oo aabbaheed iyo walaalaheed uu ka doono. Sidaas buu yeelay. Dalaabkiina waxay dhashay baa la oran jiray niman badan oo hadda lagu wada abtirsado, wada jirkoodana reer hebel loogu yeero. Maxaa haddaba sheekadaa loo wadwaday? Dulucdeeduse waa maxay? Jawaabta oo koobani waxay tahay, dumarka ayay u quuli lahaayeen ragga oo cidaha ka maqan inay wax soori karaan, xilkasnimadaas inay yeelan karaan, hablahaas oo kalena ay ku jiri karaan. Iyaga oo kasma oo idin u diidan soo kuwii ku mahmaahi jiray kal caana galeen kasma galo. Weligaa ma aragtay mase maqashay gabood iyo gardarro xaddigaas leh. Waxay kale odayadu ku sheekayn jireen nin baa inta gabar guursaday haddiiba garaabiyari ku dareemay. Kumase uu degdegine waa u kaadiyey intii ay saddex da'ood ka dhalaysay. Ha yeeshee way ka soo horeyn weyne. Maalintii dambe ayaa isagii iyo waxaa sheekaystay abwaan ay dagaan wadaag ahaayeen. Markaasuu uga cawday aqliyarida ooridiisa. Abwaankiibaa kolkaa inta su-aal ku soo celiyo ku yidhi, haweenaydu caruurteeda caruuraha kale ma ka taqaan? Saaninkiiba ahaa ku jawaabay. Dabadeedna abwaankii ayaa kula taliyey, waxba caqli ha ka raadine, intaasba ku hayso. Weligaa ma aragtay mase maqashay gabood iyo gardarro xaddigaas leh. Dhegeystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hiduu maanta halkaa ha inoo joogo waa inoo toddobaadka soo aadanayo mid kale oo hadduu eebba idma ku saabsanaan doona gudabta dumarka soomaaliyeed ay bulshadu ka gashay suugaantana ugu xusan.